madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta somaliland iyo qorshaha dowladdiisa ee midnimada jamhuuriyadda soomaaliya nimca muxyiddiin cardoofe ayaa warbixinta inoo haysaa muqdisho ayaa si weyn xalay looga xusay 63 guuradii kasoo wareegatay markii ugu horreysay oo dhul soomaaliyeed laga taago calanka soomaaliya munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose ee xamar 26 juun 1906 maanta oo kale ayaa magaalada hargeysa laga taagay calanka soomaaliya xilligaasi oo ay xoroobeen gobollada waqooyi ee soomaaliya munaasabadda xalay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha aqalka sare ra-iisul wasaare ku-xigeenka xildhibaano labada aqal ee golaha wasiirada maamulka gobolka banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa munaasabadda kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda wasiir axmed macalin fiqi ayaa munaasabadda ka hadlay isagoo sheegay in qabsoomidda xafladan ay si adag uga soo shaqeeyeen muddo dheer oo shaqaa kadib 20 cashi ku dhowaad ayay caaway guranayaan mirihii koowaad oo aan rabay inaan halkan uga mahadceliyo munaasabaddan qiimaha badan iyo munaasabadaha ku xiga oo ay ku mashquulsanaayeen oo lagu weynaynayo maalmaha qiimaha badan ee xorriyadda ee 26 juun iyo 1 July iyo isbuucaas inta u dhaxaysa oo dadka magaalada muqdisho iyo dadka gobollada soomaaliya ku dhaqan iyo dadka dibaddaba xiriiraan la samaynay meel kastoo ay tahayba lagu qabanayo caawa meelo badan ay ka socoto munaasabad noocan oo kale ah oo la xiriirta meelo aan na gaari karin in guddiyo ay ka shaqaynayaan marka waxaan rabnaa madaxweyne adiga fariinta rasmiga iska leh oon kuu daynaynaa laakiin munaasabaddani waxay mudan tahay oo runtii weynaynteedu ay ka walax tahay inaan ballamihii ay galeen dadkii halgamayaasha ahaa inaan la ilaawin oo halkaas laga wado gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka sheekeeyay 26 juun sida ay ku timid iyo heerarka ay soo martay calankan markii ugu horreysay waxaa laga taagay halkan aynu joogno 1904 oo uu ka hooseeyey oo uuna la sinayn labadii calan kii qaramada midoobay iyo kii gumaysigii talyaaniga 1906 markii la dhisay dowladdii xukuumaddii kumeelgaarka ahayd transitional governmentigii 1906 ayaa laga taagay isagoo la siman labadii calan ee kale 1906 juun ayay ahayd markii ugu horreysay isagoo xor ah dalkiisii meel xor ah in laga taago waa kii habwaanka timcadda habeenkaa lahaa saaxirkii kala guurnee sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib ka nasa ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadda isagoo iftiimiyey qiimaha 26 juun markii ugu horreysay calanka laga taagay magaalada hargeysa gudoomiye cabdixashiin uu ka dhawaajiyey heerarkii uu soo maray isagoo hooseeya isagoo la siman iyo isagoo keligiis ah intaba uu taariikhdiisa kasoo sheekeeyey waxaan rabaa dadka soomaaliya inay sida dhallinyarada weliba dadka dhallinyarada inay sidaa u ogaadaan in waxaani aanay iska imaanine calankan aanu ahayn mara midabkeeda inta la jeclaada meesha la iska surtaye micno weyn uu ku fadhiyo sababtii maxaan ku irahdaa midabka buluga loo qaatay sababtii xidigta shanta geesooda loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waa tii in badan laga hadlay waxaan leeyahay dee waa 63 sano ayaa kasoo wareegtay intii aan dowlad ahayn ee dunida aan la macaamilaynay waxaa ka badan inta aan duruufaha gaarka ah aan ku sugnay oo dunidu ayna kaalmeynaysay annagu intaan isgabnay in badan naga mid ah dad badan aan ku weynay ama xabad iyo dhiig daata aan ku weyno ama asbaab xabaddu ay keentay oo macaluul iyo gaajo iyo cudurro ah aan ku weyno dad badani ay si aanan muxuu ahayde ilaahay uu qadaray laakiin aanan samayn
ayay ku nafwaayeen kuwa badan ee dalka inta ka tageen ayay doorsoomeen oo ay wixii aan ahayn oo aan ku faani jirnay oo ilaahay nagu muxuu ay galadeystay qaarkood ay qaarkood ka guureen oo ay qaarkood diinti ka baxeen oo qaarkood dadnimo kale oo aan anagu aanan shaqo ku lahayn ay galeen haba yaraadeen dadka Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay tagaan waa isdugsadeen waa isu tageen in badan ina badbaadisay si xoojiyaan leena Nimcad Muxdin Cardafe Somali Cable TV Muqdisho.